Assalamu alaikum. Muqaalkani waxaan idin ku tusi doonaa sidee muqaalka aad ka daawanaysid YouTube-ka loogu soo cishcishan karaa ama loogu soo noqnoqsan karaa adigoo aadan taaban mobile-kaaga. Macnaha hal mar ayaad muqaalka shidee, kadib asaga ayaa isa soo bilaabayo haduu dhammaado muqaalka. Daawasho wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed Maxmuud, ku soo dhawaada Caaqil Taj. Hadii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channel-kan, aadna daneynaysid teknoolojiyada iyo editing-ka, fadlan ha iloobin in aad channel-ka subscribe tiraahdid, gambaleelkana furo si aysan ku dhaafin muuqaaladeena xiga. Marka ugu horeyso waxaa soo furanaysaa Play Store-ka, waxaad taabanaysaa qaybta Searching Box-ka, waxaad ku qoraysaa Repeat Button for YouTube. Search ayaa leedahay, waa app-ka ugu horeeyo. Kadib install ayaad leedahay. Marka installation ka dhameeyo, kadib open ayaad leedahay. Markaad open tiraahdid, kadib wuxuu ku geynayaa shaashad qaabkan u eg. Waxaad taabanaysaa qaybta sare ee ku qoran enable repeat button. Wuxuu si toos ku geynayaa settings-ka mobile-kaaga. Kadib hoos ayaad u dhigaysaa. Halkaani ay ku qoran tahay repeat button off ayaad on ka dhigaysaa. Okay ayaad leedahay. Kadib app-ka ayaad ku soo laabanaysaa. Kadib waxaad taabanaysaa enable floating widget, asagana on ayaad ka dhigaysaa. Kadib app-ka ayaad dib ugu soo laabanaysaa. Markaad on wada saartid labada kore, kadib waxaad si toos u tagaysaa app-ka YouTube. Waad aragtaa wuxuu kaaga soo muuqday dhinacaan bidix. Hadda waan baroobayna muuqaal ayaan daarayaa hadda. Waxaad taabanaysaa qaybta sare ee 1 ku qoran tahay. Kadib maanta dhan asaga ayaa isu soo celcelinayo haduu dhammaado xitaa. Muqaalkeena maanta intaas ayuu ku eegayay. Hadii aad ka heshay muqaalka, fadlan like, share, subscribe nida channel-ka, la wadaag muqaalka asxaabtaada kale. Mahadsanid.